بسم الله الرحمن الرحيم waxaan doonayaa ay dhahdo anigoo markii hore salaamaya dadkii cadeeyay sida quruxda badan u cadeeyay oo la yeeyay dhamaantiin baad baa ugu mahadsantihiin iyagoo nabadgelyadii ay ilaalisay wax walba ay ilaalisay wax buuq iyo wax dhibaato aanay ka dhicin talabaad qolo dhalinyaro ah oo aan garanaynba waxa u jeedaan baa umadii waalay oo been la dhex araraya حسبي هبل باهلي حسبي هبل باضعي تاسي نادر وابين ووحيا باها دون امد اسكو خربا المشاكل كاكينا ايه غير وحان لادر بين تكدا يدوتك وحشوضا ويسلي يابا ديني وينو بين شيغان وامر سبحان الله طلبات ندي شيغي وحوي دور شدا كده واقستي دو وحالو كوميشن كقران كسومالي لان مركا يسو قارده هير كيدي ما انت وحي مرايسا قوبي هو اللي قسو قدبي waxay maraysaa heer degmo waxa ku xigaya heer gobol waxa ku xigi doona heer qaran marka dadweynahan waxaan leeyahay waxa ha dhageysanina commissionku maalintu hadlo un ama mashxarada ama damaashada maalintaas un bay koowidin tahay waxaan halkan ugu cadeynayaa dhammaan reer Soomaaliland meel kasta ay joogaan doorashadii aan uga mahadnaqayaa sidii wanaagsan ay u codeeyeen nabadgelyadii wanaagga ay noogu dhacday iyo xasiloonidii waxaan halkan uga mahadnaqayaa ciidamada nabadgelyada ee kala duwan oo aad iyo aad ugu soo jeeday doorashadana ka qaatay waaxdii ugu weynayd ayaan halkan ka mahadnaqayaa bacda hada waa jira hadallo fara badan oo isdhexyaacaya hadalladaas fara badan isdhexyaacayaana ma habboona waxaanay u habboonayn guddida commissionka qaranka ayaan u doonay doorashooyinka inay waqtiga ay dhameeyaan ay tiradu dhammaato waqtiga loogu talagalo sharciga inay natiijada ku dhawaaqaan marka waanu ka xunnahay cid kale inay meelaha kaga dhadhawaaqdo si ay taasoonu arki karno inay khilaafadi noo keeni karto shacabweynaha reer Soomaaliya waxaan leeyahay doorashadii waxay noogu dhacday sidii loogu talagalay tiradii gobollo degmooyinka iyo gobollada ka soo hoydeen oo ka soo wada hoydeen halkan kumay soo hoydeen gobol walba magaalo madaxdiisa bay ka hoydeen oo degmadii madaxda u ahayda tirooyinkii baa lagu jiraa bilaabmay caasimada Hargeysa oo ugu ballaarana waxaanu bilownay maantana way socotaa si fiican bay u socotaa sidii loogu talagalay bay u socotaa insha allah ilaa berita habeen dambana kolle way dhammaan doontaa waqtiga lagu dhawaaqi doonana sharcigu wuxuu u siiyey commissionka qaranka marka waxaan leeyahay dadka khilaafaadka wada ee meel walba wax ka sheegaya ee marba odhanaya cid waxaayo waxaasaa la kale iyo ciddaasaa guuleysay ciddaasaa baalowday cid kastoo guuleysatay iyo cid kastoo hadhaba wax sanada ilaahay ka qoray waqtigeeday gaari doontaa commissionkii qaranka loo dhaariyaa ku dhawaaqi doona dadkan waxaan leeyahay inaga daaya khilaafaadka ha laga warsugo sidii aynu aaminayn ugu dhiibanno commissionka qaranka aynu haya iyaga ku dhawaaqi doona markay dhamaato iminkana waxaaba lagu jiraa tirooyinkii oo ka socda degmooyinka oo soo dhammaanaya waqtigii loogu talagalayna wax dib u dhici marnaba kuma dhacayaana si fiican bay u socotaa commissionkuna habeenii maalinba uu soo jeedaa annagoo task forceka iyo tiriyaasha axsaabta iyo ururaduna waanu garab taagannahay alxamdulillahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah marka ugu horreysa ilaahay baa mahad leh mar labaad waxaanu salaamaynaa aniga iyo xubno ka mid a guddida howlwadeennada la shaqeeya commissionka ee ka yimid asxaabta iyo ururada waxaanu leenahay marka ugu horreysa dhammaan bulshada Soomaaliland asalaamu calaykum waraxmatullah mar labaad ujeeddada kulan shirkan waxa weeye inaanu bulshada u sheegno habsami u socodka iyo qaabka ay u socoto tirintii ilaahay mahadi si fiican bay u socotaa waqtigii loogu talagalay iyo qaabkii loogu talagalayna waa u socotaa waxaanan aad iyo aad u rajaynaynaa in waqti munaasab ku ah oo xeerka iyo sharcigu dhigayana in ay noo dhammaato haddii ilaahay ka dhigo marka waxaanu idin leenahay oo ku celcelinaynaa natiijo rasmi oo soo baxday ma jirto natiijadu waxay soo baxaysaa marka jaranjarooyinkii loogu talagalay ay dhammaadaan marka heer degmo oo aynu imika marayno oo ah heerka labaad ay ka gudubto u gudubto heer gobol oo ka saddexaada iyo ka ugu dambeeyo heer qaran waxaanu idinka codsanaynaa inta hawshaasi socoto in laga warsugo commissionka doorashooyinka qaranka in lagu dhowro shaqada iyo muxuu ahaa daahfurnaanta aanu doonayno inaan ugu soo bandhigno natiijada
يو يو ترينتا يو هوبينتا دانياش سياسة أو بربر كيجي تاجن يجا عيار نهانتي أنو سينينا وقت جاي تشانسكا يني كوكا عانو أركان هبسمي وصعدكا إلا هدنا الحمد لله ملف عم بين مريان دقموين كي قار بعد ماضي وهير قبل وسو قد بدون سيد أقول أحساب بدن لبيد ملاه هير قبلنا مركا هاوشا زكادا ماتو وسو قد بدون هير قرن هالكاس أوان إن شاء الله محوها كل واقي دونو انتا كهو الرئيس فضل محن يتكو عطسانينا كور سوغا ندامكا يو هبسمي وصعدكا ترينتا عوضتكا يعني نقعان تكوها ينو إمكا هير دقمو وحي الله مهد دي سمر لباد إنا ينو قودة ماتي دور الشذي أمني إنا ينو قودة ماتي بلشذي ريسو مالي لان ير إيه وين أو صفف لا دير قلي سي أي أوقوتان وشيبات كودي سي أينا هاو شاسي أين من مدو أوقلين وحن يتكو عطسان إنا ميدير ميديركا وحن يتكو عطسان إنا دنياش سياسة دا دمانتود يمسولين تبا إن لغاور سوغو كوميشنك oo ayaamahaas muxuu cayiman xeerku cayimay waajibaadkiiga anaguna aan gudaneyna idinkuna waajibaadkiina guta biidmillaah oo ka warsiga commissionka doorashooyinka qaranka